على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد أما بعد إله الرحمن كاهي هل كان نبت غب نبسو قرسي وعبرك كواد مهدله وحانو مهدنا غياو كالي بشوين تا كالدون قرن سومان لان هل كان تشوك تاه يعني جي حندوان كوالي سود دوي حندوان ضله ملاحظة عيدة مضله ملاحظة كالي كالدون له لما انتين وفكان مدي سيدتك سو مهندغني لا هي نو مهندغ ازياد بان اندو مهندغ يا رنتي دمانتين ان وحان ينو مهد علني ودك يان كاي مي دتكي سفيعان انت ان جوغي ميلي بدناي تغي يا كوميونيتي دي رير سومالان اي هلكا جوغي اي ماركي ان دمبه سو بخيي را سدا واني سو ام بخيي يغنا وان مهد علني سدا لا شيغي مرحلهها دلكا وها ويهي maanta tan dalkeena ku nool ugaadkeena ku nool haweenkeena ku nool waalidkeena ku nool inagoo arkayna xumaanta jirta kama amus karno inagoo arkayna oo ino muuqato dhibaatooyinka dhacaya ama dhexdiisa laga rabaana kama amus karno waxa weeye umadeena in la kala fogeeyaa baa loogu talagalay hawl culus baa la galiyay shaqeyn badan socotay weeye in badan horena ka digay waxa loogu talagalay in qabyaalada la dhigo lagu fogeeyo lagu baabiyo wixii ay soo dhiseen muddo dheer waxaan ka digayaa ama madax dhaqmeed ha noqdo ama shacab ha noqdo in aanu noqon kale loo adeegsado in dalkiisa lagu baabiyo in shacabigiisa laga horkeeyo inuu noqdo midida goysa mishaadadkiisa waa ka digaya waxaan kaloo ugu baaqayaa aqoontii aqalkii waayeelkii wax garadkii dalka uu lahaa waxay la aamusan yihiin iyagoo arkaya xaqiiqadana arkaya halkii wax ka xun yihiin arkaya inay ka aamusnaadaan iyagana waa wax la yaab weeyey waa inay ka hadlaan sheekh iyo sharif wadaad dhalinyaro inay sheegaan waxa ilaahay ii sheeg cidi wax xumeynaysan laga qabto in meel looga soo wada jeedo isku duubni ayaa dalkan iyo dadkani horumar ku gaari kara iyadoo gacmaha la isqabsado soddonkan sano ee aynu jirnay jaamacadaha dalka laga baxay aqoon baa la barinayay aqoontii waxay inoo tartay garan maayo qabyaalad baa bedeshay jahligii baa ina horgalay cilmigii baa daba socda jahligii waxaan leeyahay cilmigu ha horgalo jahliga oo jahligu ha dambeeyo dadkayga waxaan dilayay qabyaaladii indiga qaadin aragtida aa arkaysaan xaqiiqdu waxay tahay qabyaaladii indiga qaadin dalkiini dadkiini waxayna tirsan jirto nin walba gurigaaga eeg ka kugu dhow bal wuxuu ku taray eeg nin baa xil doonay waaba in isxignaa aniga waxay siin maayo isagu ma galay meesha laakiin ka dadkii dalka waxuu qabanaya ee xildhibaanka la doortay maanta ee cod ku yimi ee deegaankii ku noqday ee gaarsiiyey haddii biyo u baahdaan haddii iskuul u baahnaayeen baahidoodii ka warkeenay aniga kaasay matala oo ii xildhibaan hadduu wasiir yahay deegaankii ka ku noqday ee soo eegay kaasaa wasiira qolo weeg maayo wuu xigaana weeg maayo waxa soo baxday nimankii dhaqanka ahaa ee deegaanka iyo cuqaasha iyo magta iyo bal wixii ay ka shaqeyn jireen ka gudbay oo nimanka aynu dooranay siyaasaddii ugu yimid waxa weeye waxaan leeyahay cimaamadaha dhiga oo jaamacadaha gala oo kulliyadii siyaasadda barta oo deeta ku shaqataya haddii kale shaqadiinu waxay tahay ku eegaada haddaa wax jeedinaysaan oo aydan aamusayn talo wanaagsan oo ummadda wax u tarta oo hoggaan wanaagsan noqoto oo lagu daydo ku hadla oo dhaha ha noqonina kuwa ku baabiya hadalkooda dalkooda ha noqonina kuwa loo soo adeegsado ee iyaga la yidhaah ka hadla idaacadaha waxaan ku soo gabagabaynayaa isku duubni ayaa lagaga baxayaa maanta xaaladda aynu joogno dhalinyarada maanta aqooyahanka ahay waxbaratay madaxda berita ee dalkan weeye yaa laydii adeegsanayn inay idinku duubisaan dalkiinni idinkoon ogeyn wax loo soo maray 23 sano ee uu jiray caynkan uma eegayn isagoo oo duusan oo baabacsan ayaa la yimi intaaba waa la dhisiyey
waxa jiray rag 60 jir ah oo waqtiga shaqeystay oo isla maanta uun bay arurtaadii hadaad dhimatana aad dhaxal uga tagaysa oo inta laga dumiyay qaxay waxna ku dhinteen halkan waxna qaxootiyadii daroor iyo rabaso iyo dulcad iyo harta sheekha iyo harshin ay ku dhinteen wax la daacu ku leeyay waxna kanaac ku leysay waxna u joonis ku leeyay inta maanta halka joogtay in leeg baa dibadda lagaga yimid markii la soo noqday intii badaafiic dhulka taalay caruurtii isla dhacday iyagoo waaweyn bay imika halka joogay iyagoo indhala oo curyaamiin oo gacmala odagii waqtigaa shaqaystay ee islahaa caruurtaada haddaad caawa dhibato dee waxbaad uga tegaysaa ee wixii sii la masaxay isagoo waalan buu suuqa jooga wadda kale waxaas soo maray inanka intaa aanba ogeyno ee aanba sagaashii kii dhashay oo anbay wixii ka dambeeyey ba dhashay oo taariikhda iskuulka waxaa lagugu dhigaa 1945 dagaalkii ka dhacay labaad ee adduunka waxaa lagu baraa taariikhaha dalalku soo maraan waxaan dilay taariikhda dalkiinu soo maray barta taariikhda dalkiinu soo maray barta si aad u ilaaliso oo aad uga dhowrto inay waxyeelo dabootiyo kaliya ay gaadho marka la xifaaltamayaanba siyaasadda lagu wada hadlayo waddanka ha la dumiyo maaha waana kaa fiican oo kaaga wanaagsanaan doona iyo anaa kaaga wanaagsan iyo waxaad soo bandhigto waxaad shacabigaaga ku kasbato waxaan leeyahay dhalinyaro fadhiista dalkan xabad lambadana kusukumaydaan soo kordhina kusoo kordhiya jaamacadaha in waliba shahaadad buu laabta ku sitaa shaqana uu doonayaa shaqo abuurka bulshada samaysa markay waxbarato iyagaa meel fadhiista iyagaa idhaa maxaa cusub ayn ikhtiraacna dalkiina yaa la digdubin iyaga intaasa kula talinaya waayeelkana waxaa leeyahay shaqataga oo ha raadinina maxaan cunaaye maxaa lay dhiibaaye shaqataga oo nin walbo biilka gurigaaga iyo aduga naftaada ku filow si aad uga maarato bini aadan wax ku siiyo oo aanad noqon mid idaacad loogu yeedho dee tahadlow dowladdana waxaa leeyahay shacabkaaga iyo dadkaaga isku wado la tasho u yeedho halkii wax ka xun yihiinba sheeg hadla isku xidhnaada dowladan shacabkeeda weyn ma shaqayn karto shacabna dowladdu waa shacabka haddaanay dowladdooda garab istaagin dowladdu waxba qaban kara mayso ha la garab istaagin dowladda shacabku hala shaqeeya dowladdooda wixii wadeecaya ee jirana wada hadal iyo miiska lagu dhameeyo aad iyo aad baa umahadsantihiin ilaahay khayrka ina waafajiyo wixii xun baa ilaahay ha inaga hagaajiyo intii naga dhimatay allah u naxariisto inta bugta allaha caafiyo waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu ilaahay colaadaha iyo dhibaatooyinka jira uu inaga damiyo waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu ilaahay nabadii noogu soo dabaalo meel kastoo aynu joogno dadka maanta soomaaliland ku nooli waa wada walaalo ninka u kala abtiriyaa waa nin been sheegay waxaa soo baxday beri dhaweyto aa maqlaysaan kanaa ree hebel iyo kanaa ree hebele ma jiraa wax ree hebel la yidhaa soomaaliland inta ku nooli waa soomaaliland magacoogu waa soomaaliland qarankoogu waa soomaaliland shacabiga o dhan waa walaalo waana mid cid kastoo isku dayday inay kala saartana waan ka horimaynaa annagaa ka horimaynaa aad iyo aad baa umaadsantii wasalaamu calaykum.